wararta waxaan ii sheegayaa horta heer farmaajo lagamana quusto iyana fashilka ma ka dhamaado mar walba wuxuu ku dhamaadaa fashil iyo waxaan la ogeyn fashilka waxa keenayana waxaa waaye ninkan waa nii sheegay mar hore 4 sano wuxuu suubin waaye 2 sano iyo 6 bilood iyo wuxuu ku suubin kara ma leh sababta taa 4 sano haysta wax suubinay hadduu meeshu maanta gaarsiiyay hadduu u maleeyo meel fiican wallahi billahi 37 sano ayaa gadaal u noqonay runtaan nii sheegaya walaa Robland suubinkan walaa Umar Finish walaa xulufiintan dhan wax badbaado qaran ahayn oo maanta dalkan iyo dadkan iyo diintan wax u suubin karo aan jirin badbaado qaran waxaan ahayn oo dalkan wax u tari karo ma jirto nabari naxdin 4 sano iyo bilooyina hadirtaan ay namadaalinayaan waa in ay xilka iska wareejiyaan war hooshan waa qaban waaye hooshan la idmadu waan qaban waaye raganimada ay ku jirtaa wax hadda ku fashilmato inaad sheegto oo cadeyso uma qaban karo hooshan awoodeeda ma lihi inaad dhahdo wax dhibaato ma keenayso raganimadaada inay ku saacido maahan wallahi inay wax ka dhimayn sababta tanin qool leh ayaa noqonaysa laakiin hadda fashil wadaan wallahi nabari naxdinay team farmaajo wallahi inaad wax qaban karin meesha bilaash baa u fadhiisin badbaado qaran ku wareejiya hoosha badbaado qaran ayaa hormuud noqonayso badbaado qaran ayaa hoosha la wareegayso badbaado qaran ayaa doorasho la soo dhan yahay suubsanayso haddii mar walba dhabar jibis aad ku jirtaan mar walba aad ku jirtaan dhibaato iyo qaxar inaad nagu haysaan wallahi billahi idinkan horumar ma gaaraysaan annagana dib ayaa noo celinaysaan runta isku sheegno Soomaaliya dib ha noo celina hore aan u socono shilkan wuu fashilmay maanta wuxuu ku fashilmana aan ku sheegay aan ku sheegay sababteeta waxaa waaye waa wax hore u socon waaye aan nadartu soo dhahnay ee haddana mar labaad nagu soo celiyeen mana soconayso ma fahanteen wax soconaya ma aan shilkan waa fashilmay ولا هوية قلت كلام ولا دارود قلت كلام ولا صومالنا قلت كلام لكن تيم فرماج أي قلت كلام تيم فرماج وين بوسك بحد بتبادل قرن أي بتبادل كتو تلك دمتا يدينتا